وفتي كصعدا كوميشن كدورشوين كسومالي لان اي وسارة داخلية ايا حالي سو قاري مقالة عيري كابو اي حارنت قبل كسناك وفتي قنو هو قامين ايو كوميشن الرابي عبدي محمد ايا واحي ساكا كلمو اي شرر لايشين قدوميها قبل كسناك علي عبدي هوري ماير كدق مدى عيري كابو اي تليها قيب تبوليسكا مدى حوفتيقا كوميشن الرابي ايا كلون كاسي كتب صحافة وقور رمي وچه تدى صفارك وفتيقي سن tan isu koobo jeedada socdaalkeedu een markii hore waxaan ku koobanahay laba tiim oo laba kooxood oo kala socda wasaaradda arrimaha gudaha ee jamhuuriyadda Soomaaliya iyo commissionka doorashooyinka qaranka een ujeedada socdaalkeedu waxa weeye sidii een inaannu sameyno survey ama sahan ah sidii loo sameyn lahaa diiwaangelin guud oo wadanka ka dhacda diiwaangelintaas oo ka duwan tii hore oo ah een in la diiwaangeliyo dhammaan dadka reer Soomaaliland oo dhan aanu soo marnay degmooyinka oo gobolka koobay yahay Ergaabo, Elfeyn, Dahar, Waran iyo Garaabeeg intaba haddii la eegmo maanta waxaan ku noqonay gudoomiyaha gobolka Sanaad ee meelka magaalada Ergaabo taliyaha ciidanka booliska hawsheedu iyo hawsheeduna waxa weeyaan waxay ku saabsan tahay sidii loo qorsheyn lahaa hawshaas sidii loo qaban lahaa haddii la eegmo waxaan qorshaynayaa inay haddii la eegno in aanu degmooyinka wadanka oo dhan ka furno xafiisyo ay leeyihiin diiwaangelinta ama civil registration oo ahaan doona joogto marka hawshan la qabto ee ka dambeysa. Komishanka doorashooyinka Soomaaliya waa markii uu horreysay ee ay soo gaadhaan tan iyo intii ka dambeysay doorashadii jagada madaxtinimada Soomaaliland gobolka Niisanaag. Cabdirsaaq Teera, Ayna News.